inkastoo sanadihii dambe ay soo badanayeen fanaaniinta Soomaalida ayaa haddana dhinac kale waxaa jiray fanaaniin caan oo faraha ka laabanaya fanka ee suugaanta Soomaalida Abdihan Xaashi ayaa xal saqday dhex ku wargeliyay kooxdiisii hore xidigaha geeska inuu ka fadhiistay fanki inuu baneeyo booska uu hayo kooxdaasi maadaama uu gabi ahaanba faarajiyay fanka Abdihan waxa uu fanka ka baxay isagoo la jecel yahay wuxuu ahaa hubal markii ay sii maqlaan xirta xiiseysa fanka ay la xadrooda wuxuu ahaa fanaan af gaaban oo aan looga baran buuqa mararka qaar haraya fanka Soomaalida fadhigiisuna wuxuu ahaa magaalada Hargeysa hoyga fanka halkaas uu ku soo saaray albumno badan oo buux dhaafiyay bogagga lagu kaydiyay heesaha hirgelay afka Soomaaliga lagu qaado 31 bishii May sanadkii 2017 ayaa Abdihan magaalada Hargeysa loogu xiraarimay faneed kadib markii heel laga leeyahay dalka Ingiriiska isla markaana lagu magacaabo Soomaali Media Entertainment ee sheegtay in lacag dhan 45,000 dollar ay ku leedahay fanaaniinta kooxda xidigaha geeska mas'uul xilligaasi waxa hadlay shirkadaasi ayaa waxa uu sheegay in lacagtaasi ay ku fangareen fanaanka Abdihan oo waxa rayeen casuumad martiqaad oo dalka Ingiriiska ah balse casuumadii markay soo baxday isla markaana ay maalgelin ku bixiyeen oo fanaanku diiday inuu dhoofo Abdihan wuxuu ahaa fanaan wadani oo u damqada dadkiisa mana jecleen badhig fanaanida ay fanaaniinta lacagaha kaga gurtaan faniskooda kuwa oo barihi u dambeeya ku soo badanaya gayga Soomaali weyn Sheikh Awais Qamiis oo horey u ahaa fanaan aan baxay oo markii ay siisa la maqlay jeefka laga kaco si loo neekiyo waxa uu rumaysan yahay in dambiga ugu weyna fanka laga dhaxlaa ay tahay qabsashada showyada iyo kulminta rag iyo dumar wada doobaba maro waraysi siiyay toddobaadkan warbaahinta ha noolaato waxa uu xusay sababta ku kaliftay inuu ka baxo fanka alxaasil waxaa dhacday habeen habeenida ka mid ah macna bii badanaa cabi shoogiin waa laga rabaa alxaasil waxaan kaadi ay qabatay musqushii oo noolagu talagalay inaan aadaan rabi waa dadaha ku jijiro macnaa waa soo baxay tan oo dadweynaha iskada gashido dadka dhexdoon dhex mara miyay arkin musqushii haddaan gali musqushii dhexdiisa laysku haystaaba nin iyo naag lama laysku haystaa sheekadii xumaadaaba dhucu haysaba waa naxay oo kaali ilaahay waxaana dhaqda isku qabsana adaa keenta miya niyadeed horta habeenkaasa macnaa aniga aan xoogaa jug isoo gaartay aan macnaa inaan nacay fanka markaas ugu horreysay barta dadka agdhow Cabdihan oo ahaa mid ka mid ah hoblada ugu fiican waqti xaadirkan waxa ay sheegeen inuu la kulmay arrimo mucjiso ah usbuucii lasoo dhaafay kusoo laalaatay dhowr jeer taasoo habeenay isku xigta jiifka u diiday ex fanaan Cabdihan sidaa daraaddeedna ugu dambeyntii oo go'aansaday inuu gabi ahaanba soo gabagabeeyay waayihiisii faneed labadii sano ugu dambeysay waxaa soo taraya fanaaniinta iskaga baxaya fanka hore sidoo kale waxaa fanka faarujiyay fanaaniinta kale ah Axmed Beef Xamdi Kuin Afti Xabiib Siciid Taariikh iyo kuwo kale oo halkan kusoo koobi kare waa baad qarsoon media isku dubnaad ila balantayna waa subscribe leela dhacbaajkeena FB shareta way noo muhiim commentary warkeeda nabadi saaxiibyaal